ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgal lagu xaqiijinayo amaanka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaanada hoosta degmada u dhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay howlgalkan, ciidanka dowladda ay ku gaareen deegaanada hoosta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa hoosta degmada u dhigle oo tiro dhowr jeer ah ay ka dhaceen weeraro isdaba joogay. Deegaanada ay ciidamadu ay tageen waxaa ka mid ah Daarussalaam, Shangare, iyo Tawakal oo gebi ahaanba hoostaga degmada u dhigle ee gobolkaasi. Waxaana ciidamada inta badan ay ku guda jireen howlgalladu ay mid u baarayeen guryaha ku yaala tuulooyinkaasi oo ah kuwa inta badan ay howlgallada isdaba joogga ahi ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Ciidamada ayaa sidaas oo kale waxa ay socdaal ku marayeen wadooyinka waaweyn iyagoona baaraya gaadiidka halkaasi adeegsada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallada hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalladu ahaayeen kuwa loo ogol lahaa in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada hoostaga degmada u dhigle iyo deegaanada kale ee ku taagsan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagu wado inay ka bilaabato doorashooyinka golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilligan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka socoto doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.